مدحونها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا قصرقه مدحتويه الصومالي لان كوكا بلاي وفتح الدبانه او كسود البرلمان كدلك يوكي او هو غامينيو حل دبان جيفين ويليامسون مدحونها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي وحو مهنقي حل دبانادي دودي حقيقه كو فديداي اي برلمان كيوكي دوان اي هورغيين اي احايد قضيه مدح بنانيده جمهوريه الصومالي لان دودي عدعدا ee badka keenayn iyo adkeynta xiriirkiisa jireenka aha ee hore uga dhaxeeyay dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo boqortooyada Ingiriiska isagoo soo dhaweeyay madaxweynuhu booqashada rasmiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimaadeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka UK sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee dunidu inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda doodo la xiriira qadiyada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama waqtigan ay tahay waqtiga ay Soomaaliland shacabigeedu sugeeyeen xaqiiqdii iyo xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu ugu baaqay dawladda UK inay ballaariso xafiiska dawladda Ingiriiska ay ku leedahay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa si uu bixiyo adeegyo bulsho oo dhameystiran kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Sayliici wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Keyd Maxamuud iyo safiirka dawladda Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ambassador Cabdi Cabdillaah Diriye xubnaha wafdigana waxay kala ahaayeen Honiye Bal Giffin Williamson, Hildeban Lord Street, Blog, Lord Edwin, Lester, iyo Hildeban Alan Kynes, oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska.